weeraradii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey al-shabaab tan iyo 2007-dii. Kuwani waa qaar ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ee loo xushay taariikhda ururka xagjirka. Ma ahan liis guud, laakiin waxaa loo soo qaatay qaar ka mid a weeraradii ugu caansanaa ee diiwaanka galay. March 27, 2007, nin lagu magacaabi jiray Aadam Okiyaale ayaa adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu ku fuliyey weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday askar Itoobiyaan ah oo ku sugnaa Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxan oo lagu sheegay inuu ahaa kii ugu horreeyey ee magaalada ka dhaca, waxaana ku dhintay 73 qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacantay. 29 Oktoobar 2008-dii, Al-Shabaab waxa ay fuliyeen 5 qaraxyo oo isku mar ah islamarkaana ismidaamin ah oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso, kuwana bartilmaameedsaday ismayaasha hay-adaha qaramada midoobay iyo dowladda. In ka badan 29 ruux ayaa la dilay, ku dhawaad 36 qofna waa ay ku dhaawacantay. 11 Julaay 2010-kii, Al-Shabaab waxa ay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ka fuliyeen 2 qarax oo isku mar ah. Mid waxa uu ka dhacay maqaayad Itoobiyaan ah, halka kan kalena uu ka dhacay meel lagu daawanayay ciyaaraha koobka adduunka. Afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab ayaa ka digay in waddan walba oo ciidankiisa u dira Soomaaliya ay la kulmi doonaan weeraro la mid ah kuwan, waxaana ku dhintay weerarkaasi in ka badan 74 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 85 qof. 14 Abriil 2013-kii, Al-Shabaab ayaa qarxisay dhismayaal maxkamadeed oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna waxa ay weerar rubaysan ku qaadeen gudaha dhismayaasha. Isla maalintaas, Al-Shabaab waxa ay duqeeyeen kolonyo ka tirsan shaqaalaha gargaarka ee Turkiga. In ka badan 30 qof ayaa lagu dilay weerarkan, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. 21 Sebtembar 2013-kii, rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerartay suuqa Westgate Mall ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo haystay 4 maalmood oo ay ciidamada dowladda go'doomiyeen. Waxaa ku dhintay weerarkaasi 68 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 175 qof. 21 Febraayo 2014-kii, Al-Shabaab waxa ay weerareen Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada, iyagoo wata gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kahor inta aysan gudaha u galin xarunta. Si ay u galaan, waxa ay dileen 14 qof, waxayna dhaawaceen tiro intaasi ka badan. 16 Juun 2014-kii, rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa dhowr jeer baltilmaameed ka dhigteen magaalada Imbagati ee Kenya, oo ay ku jiraan saldhig booliis, bangi, hoteello dhowr ah iyo hoolal ay dadka ku daawanayeen koobka adduunka. Maalintii xigtay, dable hubaysan ayaa sidoo kale weerar ku soo qaaday tuulada u dhow Promoka. In ka badan 49 qof ayaa lagu dilay weerarkaas, tiro intaa ka badanna waa lagu dhaawacay. 22 Novembar 2014-kii, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerartay bas ay la socdeen 6 rakaab oo ka soo safray magaalada Mandheera ee dalka Kenya, una sii jeeday caasimada dalkaasi ee Nairobi. Al-Shabaab waxa ay dileen rakaabkii aan akhrin karin aayadaha Qur'aanka iyo sidoo kale kuwii ka hor yimid weerarka. In ka badan 28 qof ayaa lagu dilay weerarkaasi, waxaana lagu dhaawacay in ka badan tiradaasi. 2 Abriil 2015-kii, rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa weeraray jaamacadda Garissa ee ku taalla dalka Kenya, iyagoo bartilmaameedsaday ardayda aan muslimiinta ahayn. 151 qof ayaa lagu dilay weerarkaasi iyo tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay. 7 Oktoobar 2015-kii, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday 2 rakaab ah, halkaasna ay ku dhinteen labadoodaba. Dhibanayaashan waxaa ka mid ahaa wiilka uu adeerka u yahay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 2 qofood. 15 Janaayo 2016-kii, ku dhawaad 200 oo dagaalyahanno oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigii ciidamada AMISOM ku lahaayeen magaalada Ceelcadde ee Soomaaliya, iyagoo oo weerarkaasi ku bilaabay ismiidaamin, kadibna waxaa gudaha u galay xerada dagaalyahanada Al-Shabaab. Militariga Kenya ayaa iska caabiyay sii deynta macluumaadka ku saabsan baaxadda weerarka oo ah mid guuldarrooyinka militari ee ugu weynaa tan iyo markii ay Kenya xorriyadda qaadatay sanadkii 1963-dii. Weerarkaas, Al-Shabaab waxay ku dileen 141 qof oo ka tirsan militariga waddanka Kenya, tirada dhaawacana intaa waa uu ka badnaa. 14 Oktoobar 2017-kii, waxay dadka Soomaaliyeed uga dhigantaa maalin madow. Gaari weyn oo xamuul ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay maalintan aan ka hadlayno isgooska Soobe, oo ah meel aad u mashquul badan.
waxaana ku geeriyootay inta la diiwaan geliyay ku dhawaad 600 oo qof waxa uu ahaa loona calaamadeeyay weerarkii ugu xumaa ugana dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya al shabaab ma aysan sheegin weerarka laakiin dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas inay ka dambeeyaan kooxdan koodii abril 2018kii iyagu adeegsanaya laba bambo gacmeed iyo al shabaab weerareen saldhiga ciidamada nabad ilaalinta ee Uganda ku leeyihiin magaalada Buulamareer waxana halkaas ku dhintay 46 askari 15 kalena way ku dhaawacmeen 9kii November 2018kii al shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar ay ku qariyeen bambooyin baabuur oo isku duuban oo ila socdeen xarunta dami baarista Soomaaliya iyo hotel saxafi oo ah goob ay ku badan yihiin saraakiisha dawladda waxa dhintay 13 qof oo shacab ah dhaawacana ilaa iyo hadda lama xaqiijin